warbixinteena habeenlaa imaantii fiin hadda wadayaal waxaynu ku eegaynaa cimriga dadka ku nool dalka Mareykanka oo hoos u dhacay sida ay xaqiijiyeen laamaha caafimaadka ee dalkaasi. warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaanu haya wariyahayaga Nagiib Kayse. xarumaha xakamaynta iyo ka hortaga cudurrada ee dalka Mareykanka ayaa shaaciyay in cimriga dadka ku nool dalka Mareykanka uu hoos u dhacay qiyaas ah sanad iyo badh intii lagu guda jiray sanadkii hore ee 2020-ka. cimriga muwaadiniinta Mareykanka oo sii kordhayay ayaa istaagay sanadkii 2015-kii. cimriga muwaadiniinta ku nool dalka Mareykanka ayaa celcelis ahaan gaadhi jiray 87 sano iyo 10 bilood, balse sanadkii hore waxa uu hoos ugu dhacay 77 sano iyo 4 bilood oo noqonaysa 104. laamaha caafimaadka dalka Mareykanka ayaa hoos u dhacani ku sababeeyay cudurka COVID-19 oo 3,300,000 qof oo ka mid ah muwaadiniinta dalka Mareykanka galaaftay noloshooda. adeegsiga daawooyinka in ka badan xaddigii loogu talagalay iyo heerka tayada caafimaad oo hooseysa, sida lagu xusay warbixintani ay soo saartay xarunta caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo CDC. dadka xaaladani ay si toosa u soo foo saartay ayaa kala ah dadka madowga ah iyo kuwa asal ahaan kasoo jeeda dalka Spain ee ku nool dalka Mareykanka. Nagiib Kayse, MTV, Hargeysa.